waxa magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida lagu qabtay xusub barar diiq ah Allah uu naxariistay 7 halgamaa oo kamid ahaa urradi gumaysidiidka ahaa ee ka jiray deegaanka Soomaalida halgamaayaashan oo isugu jira dhalinyaro iyo cuqaal ayaa si arxan darro ah lagu daldalay magaalada Jigjiga 22kii Oktoobar ee sanadkii 1977 taliskii adkaa ee xayla salaasi munaasabadan ayaa waxa ka soo qayb galay odayaal dhaqameedka deegaanka iyo sidoo kale dhalinyarada deegaanka waxaana ugu horeyn munaasabadan ka hadlay qaar kamid ah odayaal dhaqameedka deegaanka Soomaalida kana warbixiyay taariikhda halgankii dheeraa ee Soomaalida ra shacabka Soomaali galbeed intaan kala socday aniga aabahayna afkiisa way iga sheegay tirada guudsiga maxamed yar sheegay waxay ahaayeen 13 oday bay ahaayeen 13 odayba dilbay ku wada xukunaayeen 7 kamidana waa laga soo saaray oo sida la idin sheegay 4 wada dhalatay 4 laba nin iyo awlaadiisi iyo markay saayay waxa weeyaan xubnooyinkan kale 7 ah marka dhamaantooduba kiiskooduna waxay ahaayeen وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد ضد مسلمين أو صوماليات بأعين مركا حمان لغا حما ذي قد يدو ذي إيو ضد نمدو ذي إيو يدرين كأيليهين يوم باي حيت مركا إسبدل كنشرة وإن مركا إساي عن كاعد صنعنا مامولكا يدامان إن مركا إساي تاريخ داس لصون وليو أولا حسو سيدا ولالكي ناقويان محمد وينوشا يغيبا حسيتان انتا كسي بدن الله سميو marka duqaydan faarax nuur warsame iyo bursuug faarax nuur abdi faarax nuur warsame xasan abdi warfa iyo badashre iyo dubad axmed iyo faarax nuur warsame dhamaantooda barximahumullahu rahmatan wasi'a waxa way duqaydeeni shahaadada ahayd ee naf iyo maalba u horay difaaca dadnimadeena iyo deegaankeena aan maanta aan ku naaloonayno iyo dadnimadeena la aqoonsan yahay sharafteedii dadkii lahaa weeyaan marka duqaydaas 13 ah ee 7 nin laga daldalay inta kalena ilaa ay 9 sano ay xirnaayeen ilaa halgankii daraawishtay Sayid Maxamed Cabdulla Xasan iyo halgankii SYL dhamaan wuxuu ahaa halgan isku mida oo ummada Soomaaliyeed ka difaacayay gumaysiga cad iyo kan madow labadaba waxaan hadda maanta halkan aan xoogaa yar ku xuseynaa geesiyadii soo geeriyooday gobolnimadeena iyo ilaalinta midnimadeena oo ka mid ahaayeen odayaashan hadda la xusayo oo dhabarkayga iniga muuqda sawirkoodii marka insha Allahu ilaahay iyaga naxariisti janno Allah siiyo halgankoodii iyo dulqaadkii iyo gobolnimadii ay muujiyeen intaba innagana waxa la rabaa inaan ku dayanno aanan hilmaamin halgankoodii iyo taariikhdoodii mar walbana waxa loo baahan yahay in la xuso oo laga ballaariyo sidaan oo taariikhdooda la xoojiyo la soo nooleeyo khaasatan ardayda waxbaratay kuwa jaamacadaha iyo kuwa dugsiyada sare iyo inta aqoonyahan oo dhan inay isugu tagaan oo dib u soo nooleeyaan taariikhdeena kii nin ee laga soo qabtay dulkeenan Jigjiga agagaarkeeda wax dambi oo nin waliba shakhsi ahaantiisa ugu galay ma aynan jirin waxay u halgamayeen Soomaali oo dhan bay u halgamayeen marka waxaa jiray halgan Soomaali oo dhan oo socday ilaa xamar ilaa halkan taas umbay iyaguna halgankeeda ku jireen ka bacdi waxa la qaqabtay oo la xiray intii kale intana magaalada Jigjiga bartankeeda 7 nin taariikh bay leedahay meesha lagu daldalay waa la garanayaa cid kasto oo Soomaali marka in taariikhdooda la soo xuso aad baan u hirgelinaynaa dacdadani waxay ka dhacday magaalada Jigjiga gaar ahaan bartanka magaalada 7 qof waxaa lagu eedeeyay inay u ololeeyeen Soomaalnimada waxaana dhacday maalin Jimca ah 1977 oo bishii Agoosto ku beegnay runtii waxyaabaha xanuunka badan ee aan la iloobi karin waxa kamida markii dadkaasi la daldalay markii ugu horeysay labadii qof ee lagu soo bixiyay waxay ahaayeen wiil iyo aabihii odayga markaa wuxuu ku yiri ciidankii waxaan idinku codsanayaa mar haddii aad idaldalaysaan aniga iyo wiilka aan dhalay na kala reeba
askartii xilligaas waxay ku jiraan laydima kala reebay waa laydi wada daldalaya ninkii u dambeeyay ee isagana la daldali doono baa hadal kaga tagay meeshaasna hadal ka yiri hadalkaasna wuxuu ahaa annaga waxba noo ooyina buu ku yiri annagu waajibkanagi waan gudannay soomaalina waan u dhimannay laakiin idinku ayiina ka tashada runtii buugaag fara badan baa laga qoray oo ugu dambeeyay buugu qoray nin la yidhaahdo Dr. Xuseen Bulxan wuxuu ku sheegay the heinous crimes against humanity nacamti fal dhaca falkii wuxuu iigu naxdinta badnaa ee aan u joogaba ahayd runtii dadkaasi waxay u socdeen ma ahayn dembi ay ka galeen xeelay salaasay laakiin dad qadiyadooda iyo soomaalinimadooda iyo dadnimadooda difaacnay bay ahayd sidaan cabdixarago wararka telefishinka star Jigjiga.